kulanti wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan waa suldaanka tv o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtaan ku qaada dhigi doono waxaa ugu waaweyn maxaa ka dhacay magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug siciid cabdulaahi daniyo qoorqoor maxay isku afgarteen danima wuxuu doonayaa in galmudug uu ku horkeeno filad soomaaliya waxaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo naga soo gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug etoobiya mar dhir siyaasadeed ayay ku beeraysaa gudaha soomaaliya maxaase la gudboon maanta dowladda soomaaliya waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa shaqada ka socota gudaha soomaaliya oo etoobiyaanku ay wadaan waxa la gudboon dadka soomaaliyeed ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa oromadii waxay bilaabeen c b b wixii loogu yeeri jiray inay baraha bulshada ku yaaciyaan boqolaal yotubarra ah facebookara ah tictokara ah muuqaalada ay ka faafinayaan soomaaliya halista ku ah iyo sawirada ay muujinayaan etoobiya oo la wareegeysa badda sayla iyo sidoo kale qoraallada ay ku muujinayaan baraha bulshada waxaa looga baahan yahay dadka arimahan ka shaqey soomaaliyeed maanta laba boqol in ka badan oo oroma oo la qoray mushaar looga qoray xafiiska abi warbixin dhamaystiran ayaan ka haynaa meelahay ka shaqeeyaan tiradoodu intay gaarayso حقي نوسو قد بين دت حقو قاله أيام كله وده جيا هي قطب كأفراد مرايكن كم حقو قلا الرماه الصومالية هي إثيوبيا كدب كل ما دي أقول دبي أو وكيل كجزء كأفريقيا أوقع بالسم كو أو مركز سكوا ضي وده حد ذلك إثيوبيا أو جارسية هي وربحين كلو كوسا كرتا قدونا يعني أفرتان قطب أيام بدام دونا دا وده يل شرقية مقال كأو دت كصوماليت كا جارسية سي كورا دا iyo warbixinada ku saabsan xaalka wadankeen inagoo hadba ku eegeyna dhinacyo kala duwansoo dhowaad qodobkeena oobaad ayaan ku bilaabaa saad la socotaan daawadayaal madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari oorqoor ayaa tagay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug sidoo kale hogaamiyaha buntlan saciid cabdulaahi dani ayaa isaguna tagay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kulanu sadex dhinac ayuu daarnaa marka la qiimeeyo mid arrimaha siyaasadda guud ee soomaaliya iyo culeysyada ka jira gudaha dalkeenna dagaalo qabiil oo kusoo laablaabtay gobolka mudug dad kasoo jeeda buntland iyo galmudug oo dagaalamay iyo qodobka saddexaad oo ah qorsho gaar oo wata madaxweynaha buntland dani oo ku wajahan hogaamiyaasha kalee gobolada saddextaas agende ayaa laleeyahay ayuu daarnaa kulankan iyo sidoo kale qodobadan iyo qorshahaan ay isku afgarteen dani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo qoor qoor qodobka koobaad siciid cabdullaahi deni waxuu doonaya ayaa lalehy inuu iska horkeeno galmudugii dowladda dhexe soomaaliya maadaama koonfur galbeed hadda ay ka soo ifbaxeen qalalaaso siyaasadeed oo aada u xooggan qalalaasahaasina ay yihiin kuwo caqabad ku noqon kara qodobadii filka soomaaliya ay doonaysay inay ku xoojiso doorasho qof yo coda abay ku hirgeliso sida hadda warbixintu ay xusayso dani wuxuu u soo jeestay mucaamil inuu la sameeyo galmudug iyo koonfur galbeed labadaba sababta uu u xushay waxaa lagu sheegay sidoo kale inay tahay in siciid cabdulaahi dani uu doonayo sidii labadan hogaamiye looga furi lahaa filla soomaaliya weliba waxaa dhacay intuusan qoorqoor tegin gaalkacyo kahor kulammo qadka teleefoonka ku dhacay uu ahaa kulamo culus oo diiradda lagu saaray ee dhowr qodob oo ku saabsan in xitaa shir guud ay qabon karaan shirkaas guudna uu noqon doono miduu ka soo qayb galo lafta gareen mid uu kasoo qayb galo caliguud laawe mid qoorqoor uu ka soo qayb galo dhanka kale qoorqoorka qudhiisa waall faraa ku gudan waxa uu wadaa tabliiqayn siyaasadeed oo waxa uu iska gadayaa maamulada kale wuxuu ku doodayaa galmudug ayaan isugu keenayaa hoggaamiyyaasha gobolada dani ayaan keenayaa dabadeed dowladda waxaan ka dhaadhicinayaa inaan dani wada hadal aan kula jiro oo aan ku qancinayo inuu muqdisho yimaado tabliiqayntaas ayuu wadaa qoor qoor laakiin tabliiqayntaas waxaa ku hoostuugan shax siyaasadeed oo in la fahmay adag tahay oo dani uu soo hindisay ajandihiisana ugu dambeyn ay tahay in shanta maamul goboleed ay u midoobaan villa soomaaliyana la dagaalamaan qorshahaas qorshaha biyo dhaca u kulankan ayuu qayb ka yahay waana sababta ugu weyn ee qoor qoor uu iminka u tabliiqaynayo oo uu leeyahay wada hadal ayaan furaya dabadeed waxaan doonayaa inaan qaato go-aan weyn dani iyo sidoo kale e kulankan xalay ka dhacay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa ahaa mid aada u culus oo aada u muhiima sida warbixinta usayso saacadihii ugu badnaa ayuaatay oo in lesku waaberiistay aya warbixinta usaysaa oo kulanku soo gaaray alay xili dambe ilaa sagaalki ilaa tobankii habeenimo aba afartii habeennimo ee iliga geeska africa inuu soo gaaray ay warbixinta usaysaa waaana ka muuqatay siday isku soo dhaweeyeen muuqaalada lasoo bandhigay inay markaas muxabe isku qabeen maadaama ay ismoogayeen muddo aada u farabadan kulanka markii hore wuxu u ahaa kulan guud oo waxaa ka qayb galay wasiiro galmudug ka socday iyo xildhibaano iyo xubno ka socda buntland oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiray ayaa ka qayb galay waxaana diyiradda lagu saaray markii hore qabiiladan aba dagaaladan soo noq noqday sidii markaas xal looga gaari lahaa horey isku dayo loo samee ayaa jiray guddiyo ka kala socda labada dhinac laaiin markii meel laxalliyaba meel kale ayay ka buskicinaysaa arrintu waxayna u muuqataa mid culeyskeeda leh oo aan weli xal laga gaarin galmudug iyo sidoo kale puntland daniya qoorqoor inay ishorfariistaan waxaa u dambaysa markii dani uu ka tegay magaalada muqdisho kadib ma jirin maalintaas wixii ka dambeeyey siciidani waxuu ahaa budogooni u tuman taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in

ee guud ahaan dunidaba gaar ahaan arinta badda taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugadda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya cabdisalaam guuleed oo qoraal ku daabacay boggiisa facebook ayaa ku markaasi iftiimiyey ubuucda khalaafka waxaana uu yidhi taliya kuxigeenkii hore ee sirdoonka soomaaliya guuleed in etoobiya ay dooneyso in somalilan iyo koonfur galbeed ay u maamusho sida sida kelinka shanaad ee dowla degaanka soomaalid waxuu yihi koonfur galbeed iyo somalilan waxay doonaysaa etoobiya inay u maamusho sida magaalada jigjiga ay gacanta ugu hayso muuse biixi iyo lafta garana waxay doonaysaa inay noqdaan mustafa cagjartu guuleed oo qoraalkan ku daabacay cuwaankiisa facebookk ayaa shaaca ka dhigay in adis ababa oo sanadihii lasoo dhaafay ku beeratay goboladaas wuxuu ku tilmaamay dhir siyaasadeed isagoo aana faahfaahin ka bixin ujeedka rasmiga wuxuu ihi dowladda etoobiya sodon iyo ko waa soddon iyo afartii sano ee ugu dambeysay dhir dhirbeeri siyaasadeed ayay ka waday soomaaliya waxaana gudahaas ay hadda markaasi ka socdeen dhirta dabiiciga ee soomaalida oo lagu beerayay oo ah mid siyaasadeed oo loogu talogalay inay etoobiya beriir manaafacaad ka hesho dadaalkan oo loogu magac daray beeraha siyaasadda adis ababa ee soomaaliya ayaa u muuqda mid ay markaasi e ka soo baxeen dalagyo u bislaaday suuqa siyaasadda etoobiya taasoo ula jeedo dadka la abuuray bislaaday inuu lafta gareen ku jiro inuu muuse biixi ku jiro waa sida qoraalkiisa ku xusan cabdisalaan guulid etoobiya waxay markaasi daraaseysay in gobollo ka mid a soomaaliya ay aada ugu markaasi haboon yihiin dalagyadaas shisheeye marka loo ego dhulka soomaaliya intiisa kale itoobiya waxay u aragtaa maamulada somalilan iyo koonfur galbeed ee soomaaliya inay gacanta ku hayso si lamida sida ay gacanta ugu haysa jigjiga dhinaca wanaagsan waa waqti e ku habboon in soomaaliya ay ku baraarugto dhirtaas shisheeyuhu markaasi dhulkeenna ku abuuray ama uu ku beeray taas beddelkeeda daahfurka etoobiya ee geedahaas oo loogu talagalay inay sii qarsoomaan waxay muujinaysaa daciifnimada iyo quus ayuu yihi cabdisalaan guuled oo qoraalkaas ku qoray boggiisa facebookga taasuu ku sheegay dhirtan maanta ina tahay mid halisteeda leh oo u baahan dhinac kale in laga ri adhiaca alemarkii anu eegno waaalaleeaa etbia udhedu waay hadda damacsan tahay aendayaal waaweyn iyo aragtiyalafsan aragtiyaa gudaha somaalia ka socda oo arsoon waaaka mid sida warbiint ugu soo gaartay in siyaaiyiin somaliyeed oo wata babo etoian la yii dhigaabo

oo dowlada soomaalia la shaqeey laakiin qorshahoodu uu yahay beeritaan dhaba inay beeraan meeshaasi mrmarka laiimay culeys kalo weyn ayaa ka jira sababtu ay tahay waxaan suuragal ahayn in arintaas ay maanta ka dhex socoto somaalia suuragal marnaba ma noqonso sababtan saas waay tahay saan la soconno ragga hadda baasaboorada wata wadanku qofku markii uu siinayo baaabor

كنتني سيد ويان عفوا ولا بقول كنتني سيد ويان إبرات إيه لباتين لبا وتويتر طبعا يسجل ويوتيوبر أفضل يسيد وفيسبوكر كنتني يسجل وتيك أنت أصمرك وحقة تان مشار وحفيزك أبي أي مشار كقتن مشار الله قري أنت دنو ورم وكلي مكوجران تبيان كله سوالفكم جرتوا أنفركم جرتوا تخريكم جران

أرنتا سمركا أبي وحالي هاي لبدي سنة هاد أوغو دبي سي أرنتا سكومة لكن مركي قد يدنا بلابتي أو أركو ريال صومالي أو فلقينا أرنتا أيوب باللابي إن حفيز كيس الله مركا سيسمى ويحكار أو واحد السوشيال ميديا اللي يرادو أو لوغو بحنا يو لبب وقولو كل عكبدا بشي لوغو بحنا يو دات كان لوغو مال جليني يعني الدولي ذي كذا تويتر <applause> كقرار لوغو قرية وربحنا كو صابتا oturjir soo ariisana muuqaalada soo bandhigaa oo markaas arinta baahiaya titojir faeboo arintaas marka wariyaaa somalid ay kusocotaa ariintaas in maanta la helo awood midaysan oo dowadu ay ogtahay oo arintaas ka haeeya oo de dagaalka hadda midka diblomasiyada iyo midka orga caadiisaa waaa jira dagaalao awood badandagaaka soa media hadiiaa a helin dagaalkaas o midasan iyoawoodaas waxay ka dhigan tahay in soomaalidu ay ku hafo karaan dunidana laga gadi karo aragti in etobia maanta ayba ku gar leedahay duulaanka biyaha somaalia intaas marka dadku inay fahmaan aba dawladu ay fahamto oo dadkaas la tiro koobo oo la sameeyo dagaal afeed dhaba iyo sidoo kale duulaan looga hortagayo arintan duulaanka ah laguna difaacaya qadiyada soomaalida ayaa maanta muhiima ta in la qaado intaan barood oo haddana loo soo dirana

ayaa wauu iftiimiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee usocda iyo caqabadaha amnig ka jira bariga africa maant ubaahan in go-aan laa gaaoba ag gaa arimaa uu isul saaran ee taagan ay waxaa ka mida dadaalada maraykank uu markaas ku doonayo in al nabadeed oodiblomaasiye logu helo khilaafka uheemomalaetia ayaa waauekilaaf ka dhashay bilowgii sanadkan markii etbia heshiiskaa la gashay somalila heshiiskan wuxuu siinayaa etoobia inay ka markaasi hirgeliso qeyb kamida ego-aankeeda gudaha soomaaliya e inta lagu guda jiro wareysigan laga qaaday safiirka mareykanka ee muqdisho fadhigiisu yahay ee uu ka qaada warbaahinta v o a da wuxuu la wadaagay aragtidiisa ku aadan sida ay uga go-an tahay mareykanka inay helaan go-aano nabadeed iyo inay dowladda soomaaliya ka taageeraan la dagaalanka argagaxisada wuxuu yihi aad ayaan uga warqabnaa oo aan si wada jira eeuga shaqaynenaa si aan uhubino in xal diblomaasiyadeed laga gaaray xaaladan hadda jirta wa xaalad nasiib daro ayuu yidhi oo qas badan oo markaasi ku bilaabatay isfahamkii somalilan iyo etobia dabcan mma aqoonsanin waxaan isku daynaa inaan ku xalino dariiqa diblomaasiyadeed somalilan wu ii waay ka mid tahay somaalia sidaa daraaddeed inagu go-aanka dowlada soomaalia unbaan ku shaqeynaa safarkeena waaan kusoo mara dhinacyokaladuan turkiga ayaa hada isku daa inuu dhedheaadyo somalia iyo iad maalmood adib ayaailigi loobalamay in wadahadalk uubilowdo taasoo kadigan waaad maalmooddl ayaa lagu wadaa ina halkaas tagaan si hordhaca maalinta britawka dambeey allow aalaogengoanada labada dinaakalaan